الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمة وبركاته. أخوتي في العقيدة، مرة شرحنا كلمة من نص رضا النبي عليه الصلاة والسلام، أصابهم في أها أندرس ولا لذو أنا قلت لك يعني درس الله أنا أحب الله وح لكن وكان في سيني ماشي سيلتك وح صح كده إذا أنا إن وحوقع طريق النبي عليه الصلاة والسلام مسيرة دي سينا وح كان لعنه وحنا نسود إذا أنا نطابع نلقين أنا يعني كتاب كفر تمرين إنك استودت كأنت بدنا عد سنة يعني كتاب الرحيق المختوم لا يلعظه أنا جسوي قلم عيني هيبة أن أكرم ديال عمر السيرة النبوية الصحيحة كيس الله يرضى، لكن وحيسكود إذا أنا بل عموما لو هذا كتاب إنه قاعد يكسر إنه وحي أو كابن إنه صابن ديجي دهنا، ويسيرة النبي عليه الصلاة والسلام وحي تلمام إسا ودينتي ولا دقن قليه، مركا وضدك دين تدقن قليه النبي عليه الصلاة والسلام يصحابه دي سي أو أصفة دي يقو صح صنعت إلا أقول دقم إسلامك. innaga waxaanu aynaa hadda isagoo quraan iyo sunna ah oo qoraala laakiin marka kan wax weeyaan isagoo amaliya oo dad ay metelayaan quraanka iyo sunnadu yani dad ama bashar dhaqankiiba waxay metelayaan quraanka iyo sunnadu sidee waa kaaye sadaradeed way fahamkeedu uu ka dhow yahay qofku inuu markiiba suuraf fiican ka fahmi karo diintu sidee ku faaftay ama waxa ay siday ama risaalada iyo macnaheediba waxaan isku day doonaa markaasi balse labada sheekh oo soo naqliyaan inta badan inaan soo guuriyo hadii ay jiraan mowduuc ama meelo loo baahan yahay in gaar loo sii tiltilmaamo insha Allah hadayna awoodno isku day doonaa umuman culimada muslimiinta marka ay sirada ka waramayaan waxay u sameeyaan google dhac ama hordhac hordhacasi waxay ka bilaabaan ama waxay ku tilmaamaan wixii nabiga ka horeeyay calayhi salaatu wasalaam hordhac waxa looga dan leeyahay inay dadku fahmaan bulshadii uu nabigu u yimay caynka ay waakay si aad u garan karto inta ay guurtay bulshadani markii dambe siday waakaatay yani waxaad qiimeyn fiican sawiri kartaa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu soo saaray iyo mujtamaaci muslimiinta ay ka weynmay siday waakaadeen inta uu u jiray mujtamaaci hore ee jahiliga ahaa oo markadka jaahiliga ah suuradiisa aragto ayaad garanaysaa dadkani inta ay guureen inta ay leekeen waxa kale oo runtii dhadhawaanayo aad garan kartaa maadaama mujtamac nooca uu eeg bala raray oo islaamnimada ay bedelka intan leeg ku samaysay inaanu jirin mujtamac dunida ka mid ah ilaa la rari karo nooca loo rari karo ay ku xidhan tahay uun sida allaynoo waafajiye subxaana wa tacaala iyo sida dadku juhdi uu bixiyo oo dadka diinta tan ugu yeedhayaan qaybta hore markay ka waramayaan culamada taariikhda islaamiga ah qorta qaar basi bay u tilmaamaan qaarkood ilaa aadam bay isku dayaan taariikh muujisa inay kasoo sheegaan yani min aadam kutub taariikhin badan oo kamid nebi aadam bay kasoo bilaaban qaarkood waxay ka bilaabaan dhulka iyo cirka iyo sidaa loo sameeyay waa ka ilaa ay soo gaarsiiyaan laakiin taariikhahaas hore ee qadiimka wuxoogaaga yaree waxyigu sheegay mooyaane inta badan maxfuud maaha sida awgeed labadan kitaab ee horteena ayaa la midba in buu soo koobaya laakiin waxa isku day doonaa inaan si fudud u wada guud maro koow ummada carabeed iyo dhulkay degto waa dhul macruuf ah carabina intan jazeera carabiya la yiraahdo bay taariikhdeedu dhindagi jirtay carabta taariikhiyan markay culimadu qaybinayaan ilaa saddex qaybood bay ka dhigaan carab ay yiraahdaan waa al-carab al-ba'ida ama carabtii tirtirantee hore ee gabowday waa caad iyo samuud iyo kuwan qoraanku ka waramo iyo carabay ku tilmaamaan alcarab alcaariba oo ah qaxbaaniyiinta nimanka la yidhaahdo carabta gasha iyo carab almustacraba oo ah kuwii nebi ismaaciil calayhi salaam ka abuurmay ama cadnaan cidda gasha ah inkastoo culimmada badh ay leeyihiin qaxtaan iyo cadnaan labaduba ismaaciil bay galeen waana sida uu rajaxayay ibn xajar alcasqalaani xafidahu llah raximahu llah alxaafid ibn xajar waa sida uu rajaxayo oo isagu wuxuu leeyahay labada kooxoodba qaxtaan waa min aali naabit ibnu ismaaciil buqaba
halka ay qoladan kale ka yihiin Adnan ibn Ismaeil ay ka galayaan. En marka aynu soo koobno hadiyo goor taariikhda Carabeed marka la tilmaamayo midalan qahtaniyinta nimanka la yiraahdo asal waxa waa Yemen laba qabiilo waaweyn oo u qaybsanaayeen niman Himyar la yiraahdo iyo niman Kahlan loo dhan jiray Kahlan inta badan waa guureen oo Sham iyo Masar iyo dhulkaasi dadkii degi jiray markay dambayay u badnaayeen Himyar inta u badnaa dadka meesha tan ku soo haray Carabta kale ee mustacrabka Adnaaniinta loo nisbeynayo waa Carabta markaasi Nabi Ismaaciil si dhaba ugu aftirsata Nabi Ismaaciilna waa ina Nabi Ibraahim alayhi salaam ee Nabiyullaahi Ibraahimna saynu taariikhda ku wada hayno ee dhulka Ciraaq buu ka soo baxay ama dhulka Ciraaq buu u dhashay dabeytana Falastiin buu u hijrooday kadibna wuxuu yimi ee Makka halkan markii dambe laga sameeyay een waxaanu keenay saynu wada naqaano xadiiskii Bukhari ku yaalay Ibn Abbas oo warinaya mowqifka Ibn Abbas ku ahaa sidoo sheegayay haweenaydiisa Haajira loo oran jiray iyo ilmihi ay dhashay oo Nabiyullaahi Ismaaciil alayhi salaam labadoodaasi ayuu Makka keenay dabeytana Makka ayuu kaga tagay isagoo aan waxba uga tagin ee uga tagay oo qura sibrar biya iyo mid timira ama laba weel oo mid biyo ku jiraan midna timiri ku jirto oo u sheegayna inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala amray inuu halkaas ka tago sida inuu taariikhda ku aynana waxa la tilmaamay Ibraahim inta la qobo afar jeer oo dambe ayuu meeshaas ku soo noqday yani marka hore Ismaaciil keenay mar labaad ayuu yimi oo ah markan ay nususta Qur'aanka ka waramaysay uu rabay inuu qalo ama inuu gowraco wiilkii Ismaaciil ah falamma aslama wa tallahu liljabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم مركل الله سبحانه وتعالى كقور رميه ويقول هذا كتابك التوراة هاي ستاه أما كان يمك التوراة كشيغي سفر التكوين كوذنا وكشيغي إنو دورية تبنشير مركاها نبي الله إسماعيل marlabaad iyo ku soo noqdayna oo markay xadiisdu ka warramaysaa inuu yimi oo dabeytana uu yimi isagoo Nabi Ismaaciil ka maqan yahay gurigiisi oo gabadhu qabay uu yimi dabeytana uu weydiiyay xaalkooda iyo siduu yahay oo ay sheegatay markaasi in dhib badan ay haysato nolosha ay cidhiidhi ku tahay oo yidhi waa tagayaa inankaygii fariinta gaarsiiyo waxa ku tiraahda aabaha wuxuu ku yiri atabada albaabka ama taabada guriga iska bedel ayuu ku yiri aabaha Nabi Ismaaciil markii uu yimi ay gabadhii u waramtay uu fahmay abihii warkii uu uga tagay oo ahaa gabadhan iska sii daamid qeyr badan maahay dabeytana waa iska sii daayay waxa kale oo riwaayadka xadiidku sheegayaan mar kale inuu Ismaaciil yimi Nabi Ibraahim mar saddexaad inuu ku soo noqday dhulkaasi marka saddexaadna wuxuu yimi isagoo Ismaaciil gabadh kale uu guursado tii hore u furay gabadhii kale markuu la hadlayna ee xaalkooda weydiiyeyna waxay ku tiri waa fiicanahay iyana fariib uu faray oo wuxuu ku yiri waxaad ku tilaadaa inankaygii waa tagayay isagoo maqan markay nagu yimi oo safar ku jiro wuxuu yihi fariin labaad yacni gabadhan hayso waraa buu uga tegay mar afraad bay taariikhdu sheegaysaa taariikhda sugan ee lahay axaadiisii qur-aanka oo ah markuu kacbada dhisayay uu Ismaaciil nin weyn ahaa isaga iyo Ismaaciil markay kacbada dhisayeen afarta jeer bay raad abu Nabi Ibraahim ku soo noqnoqday meesha iyo markaa hore uu kaga tagay taariikhda Carabeed umuman marka aynu tilmaamno ee Nabigu alayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ka tirsan yahay siduu axaadiista saxiixa ayba ku sugnaatay Ilaahay wuxuu doortay buu yidhi Nabi Ibraahim Ibraahimna wuxuu doortay wiilkiisa Ismaaciil ha Ismaaciil la kanaana laga doortay kanaanana Quraysh baa laga sii doortay Qurayshina reer Banu Haashim baa laga doortay reer Banu Haashimna aanaa laga doortay buu Nabigu kalee salaatu wasalaam markaynu taariikhda Carabeed umuman eegno waxay iska koobnaayeen qabaail bay ahaayeen saddex meelood baa iyada boqortooyo ka jiri jirtay boqorro boqornimo loo caleema saaro saddex meelood ayay iyaga ka jiri jireen waa boqortooyadii Yemen ka jiri jirtay ee gabowday boqortooyada Yemen oo waqtiyo kala nooc nooc soo martay taariikha laga sheegana runtii taariikha saa u sii sugan maaha
لكن إلا أفر بغرطيوك لدمدم بيبا لشيغا ومدبا مدو انتا سو قرنية انتا سعوتين ترترانتي كوا ودن بيون يمن وحمير قبيل كالورين شري وكمدا قحطانيين تاسي تايل هانشرين بغرطيوك دي معروف كاهيت ايل هانشرين بغرطيوك اوسي دن بيي وعلماء تاريخ كسيت المامانين هايين كوي markaasii ugu dambeeyay ee ka jir jiray wadanka Yemen oo la soo gaarsiiyay inay yihiin kuwii ay ka dhasheen marka duunawasna loo jiray yahuudii marka midayntu qabsaday in Najran oo Kristan ahaan jirtay ee lagu laayay way culimada qarqood u nisbeeyaan inay tahay sababtii ay ku soo degtay qutila ashaabi al-hudud an-nabidat al-waqud ana kulli hal marka soo duubno Yemen boqortooyay ka jir jirtay حيرة ماشاء الله إلى عراق كمدنا بغطوية كتيري كرتي شامنا بغطوية يا كتيري كرتي حجاز يدو مرنا بغطوية عين كسي كمتيري كرين إماروين بكتيري بالله يسكي لهذا لكن بغطوية الرسمية كمتيري مركا النصو قبلنا مقالة مكة وهي المقالة نوران كرنو تاريخ دا إسلامي كوي ونبه نحقا يرين نكشيقنا يقابنا لوليت كيدي markii sayn wada naqaano waa magaalo ku ool jirtay meel buuraleya oo laba buurood hareera kaga wareegsan yihiin oo sida bil oo kale ay ku yihiin aan quraysh baana degtay meeshatan gaar ahaan Qusay ibn Kilab ninki loo jiray oo kamida quraysh nabiga kaleey salaatu wasalaam ku ku aftirsada kamida Qusay ibn Kilab ayaa degay meeshatan Qusay ibn Kilab xidadan waa ninki koowaad ee awooda inuu googooyo dhirta dhirta Kaacbada iyo meesha xaramka baxda lama goyn jirin dadkuna inaan la goyn bay u haysteen haddana sharcigu saas u qaba laakin Qusay ibn Kilab waqtigiisi gooyay baa la yiri markuu googooyay ayuu dabeytana soo dajiyay xaramka gudhihiisi markaas buu Quraysh u kala tiltilmaamay meelo ay kala degdegto oo inay xaggan dag in kala xaggan dajiyay in badan u dajiyay Quraysh maal qabeenkeed iyo dadkeedii hanteelay dhahaa inta badan Butxa oo Makka ayay dag jireen Butxa oo Makka waa inta godan baa la yiraahdaa ee Kaacbaduna ay agteeda ku taalo marka aynu eegno Makka iyo maamuladeedu say u sii kala dambeeyeen akhiiran waxa qabsaday nimankaasi Quraysh la yiraahdo oo waday ka yahay ninkaasi la yiraahdo Qusay ibn Kilab hareereedana waxa deganaa qabaail kale oo ay ka mid yihiin Kanaana oo ay ka tirsantay Qurayshi waa laf kamida qabiilkaasi Kanaana la yiraahdo Qurayshi markaasi waxay noqotay dad isku dayay in ay tijaare adeegsadaan baa mushtar ayuu ahaa awoodooda ugu weyni magaalada Makka la yiraahdana si fiican ayay u dageen qabaailkii hareeraha ka deganaana waxay la galeen heshiisyo nabadgelyeed dabeytana tijaara ayay samaysteen marna u baxda Shaam iyo Iraq marna xaggan Yemen u baxda waxay u fakareen tijaaradoodaas si ay u suurto gooli lahayd dabeytana waxay u sameeyeen wax eelaaf la yiraahdo oo ah wadooyinka ay tijaaradoodu si marto inay la yeeshaan qabaailka dega heshiisyo nabadgelyo la galaan isla markaasi inay wax ashuuro kala ah ay ilaaf u bixiyaan inay ka siiyaan isla markaasina inay adeegsadaan xataa nimanka madaxda ah ee qabaailkaasi u madaxda ah tijaaradooda inay saham ka siiyaan sheekh inay kala qayb gali karaan inay siiyaan si tijaaradooda ay u socoto amalkaasi midalan heshiisyada la galayay ku saabsan tijaarada Quraysh ay xoog ku noqotay ninka isna sameeyay waa Hashim ibn Abd Munaf oo isna kamid ah wawiyadii nabiga kaleey salaatu wasalaam yani Qusay waa wawiyadii hore ee nabiga kaleey salaatu wasalaam oo ninka Quraysh ma ka dajiyay tijaaradooda tan ninka isugu xidhayna waa Hashim ibn Abd Munaf oo isna kamid ah nabiga kaleey salaatu wasalaam oo wawiyadii tijaarada oo yani iqtisaadka marka markaynu soo duubno wuxuu u saleysnaa koow qaybi tijaare ahay sanaacada ama farsamada waxa la yiraahdaa aad bay ugu yaray waxooga hubkay sameysan jireen iyo dhariyaha iyo xoogaa sariiraha iyo guriyaha waxa caynkaasi kamida in xoola raacataana way lahaan jireen iyo inuu gaarsado laakiin asaaska dhaqaalada Makka lagu deganaa waxay ahayd magaalo tijaareed magaalo baa mushtar bay ahaan jirtay
ما دام اي مقاله باع مشتري هان جرتي باع مشترك انا اصل و يي نبت غليو قريش وحي هان جرتي ميل دغن ماشي دغنتي مكاهي ضد بدن وحي كله جرتي معاهدات اما هشيسيو ان وحانا يا هيدون تجارتها وحو غو بدن اي كشقيسو هشيسيدا اي قبائل ككل لا غشينه وحي او فوديدسي ان تجارتها اي تجاره دوليه نوقن كرتو او دول ككل اي دولك ككل لا بايع مشترين كران waliba dagaaladii ka dhaxeeyay Persia iyo Romaniska ama labadii dawladood ee waaweyn ee markaa jiray ana waxay carqalad galiyeen dariiqii iyagu dhaxeeyay tijariga ahaa ee isku xidhay Yurub ama Waqooyiga soo dhan iyo Asia dariiq isku xidha inta badan Sham iyo Iraq iyo dhulkan baa la mar jiray dagaaladii labada dawladood u dhaxeeyay ba xidhay taas waxay sababtay ba la sii dhahdaa in aan dariiqi Makka uu aad u xoqbato tijaradu inay marto oo midalan India iyo dhulka alaabta laga keen jiray waxa yemen jirtay baa la dhaa badday soo mar jirtay yemen bay yemen jirtay dabeetana yemen bay makkah ka tagi jirtay makkah ka qaban jirtay markaasi sham iyo xagga roman isku khataliya siyaasi daraadeed waxay noqdeen dad isku xira mujtamaa badan oo tijari ah ayay makkah ahay en reer makkana madama ay tijaradaasi in badan ka shaqeynayeen waxay noqdeen dad maal qabeen badan uu ku jiro oo reer Makka rag baa de kibirku gaarsiiyay weelkoodu dahab wax ku cabbi jiray weelashay wax ku cabaan dahab ay ahayn Cabdullaah ibn Jadaan loo oran jiray koobku wax ku cabaa dahab uu ahaan jiray marka Qurayshi waxay yeelatay tabaqaat kala sareeya tabaqo tijarada raasulmaalka weyn haysata oo heshiisiyana kula jirta dawladaha ama qabaailka iyo wadooyinka dadka dega oo waliba tijaradoodu qaab shirkad oo kale ay u dhisan tahay oo ah qaafila aad u badan la israaciyo oo dadko dhana sheer isla siiyo laga qayb galiyo inay tijarada si ka wada qayb gali karaan oo dadka danyarta aan wax badan haysan ribo wax ku siisa nidaamka ribo wage bangiyadu isticmaala iyo tabaqaad aan waxba haysan oo aad u fuqara ah oo aad u waxtar aan waxba haysanin labada kooxoodba way deganaayeen aan dakadaha isticmaali jireen inta badan meel shacabiga la yiraahdo ay ahaan jireen oo ay dakadan jiday imka taqaanina macruufka ay waxay bilaabantay ba la yiraahdo khilaafadii Uthman radiyallahu anhu ayay bilaabantay aan markaasii Makki waxaan leenahay umuuma waxay ahayd magaalo baa mushtar oo xaggan Habashida iyo Afrikana waxa ka iman jiray bukhurta iyo dhirtan la shita iyo balqorayeedka iyo maxaa la yiraahdo fulmaroodiga iyo hargaha iyo ninka madow la doonsado xagga shaamna waxa ka iman jiray ba la yiraahdaa inta badan waxa la cuno daqiiqda iyo sareenka iyo saliidaha iyo khamriga iyo cinabka iyo waxaasina xagga shaam bay uga iman jireen xagga India ama India dhankeedana iyaga waxa uga iman jireen inta badan looxa iyo filfisha iyo baharaadka yaani waxyaabahan yar ee raashinka lagu darsado tirada badan leh barka iyo xariirta iyo waxan la tolo weelasha waxaasina inta badan waxay ka yimid jireen dhanka kan India tijaradaas bay u dhaxeeyeen siyaasada Qurayshidna umuma waxay ahayd siyaasad ku saleysan deganaanshiyo iyo in loo dhimriyo iyo heshiisiyo in la galo oo may ahayn dad dagaal badan waayo taariikhda Quraysh waxay dhaadaan qabla intaanu nabigu iman calay salaatu wasalaam aanay dagaalka u xidhan horteed taariikha waxaa loo hayaaba afar dagaal waxay galeen afarta dagaalna waa xurub al-fijar afarta loo oran jiray afarta dagaalna inta badan waxa la yiraahdaa munaawashaad yar yar baab iska ahay yaani dagaal hata aad u waaweyn ma yahayn ee dagaalow xogaa loo lama yar yar aan saa u sii badnayn buu ahaa saadradeed waxa la yiraahdaa quraishi intan ka horeysay islaamka may ku badnayn dagaalku siyaasadooduna waxay ku saleysnayd in dadka heshiis iyo tijarada in shirkad laga siiyo iyo lacag iyo qaabkan fudaydka ay ku saleysnayd waliba waxa kale oo siinayeen mudnaan kale waxay deganayd markas diin iyo dadku diin ahaan buuga dambeeyay markas diin ayay deganayd oo dad diintii Nabi Ibrahim laga dhaxlay wixii ka soo haray meesha uu sii yaalay inkastoo markii dambe waqtigii ay khuzaaciintu ka talinayeen meesha tan ay diinta qaldeen gaar ahaan ninkii loo oran jiray Camar ibn Luhay al-Khuzaaci oo xadiista saxiixii baa ku soo arortay inuu nabigu lahaa ka waxaan arkay isagoo naar
حيدوه سكود دبا وريغ يبو نبغو تلمامي يعني أهلو ناركو كميدي هاي نكا كاني وانكي كوادي أصنام تكينا مكا صنم كي هوب اللورين تريبو كسو يبسدي شام دبتنا طورتا كسو قاطو كاني كدبنا أصنام بدن بالا كاني إلا إيا كعبدا أغاقار كيدا ونبغو عليه الصلاة والسلام كدوم إيا سدح بقول إيا لحدن صنم سدح بقول إيا لحدن صنم ولا عابده صنم مدى سيا وحاسي ويتربطين قاركود نقحلنا قريبا هايين قاركود حتى وحسكا هيدون مالي ربورة تهجن ونقحنكو أروسين مثلا صنم مدى أصافينا إلا إيا وكوي مروي يسفوي مالها يالي اسكا كوريرونو كوسنو نقحن سار سارن تهي أيا يا هاي سنم عابد كان يوحى كان ندسا بخاري بشيغة يا حديث كياب الرجاء العطارة دي صحابي اللي ورشل وتلمامي وكي شيغة يعني دكو سي سنم عابد كان يوحى كان حجمي كقارين ولها مكا نوينو حتى نقح انت نعيد سكورو رنابانو نفاري يقول لسنا ابو يدا مركي سكودك نعانا اذا دخل مركي لغول سوي سكودك عيد ياري اي سي نقحو كلاو كاتابانو سنمهانو عابد كرني يعني حد مركا حتى نقح لوايو ان أنا لقول لي سيجري عيدة إن يسوع ربك تقول أد وحأوبطي أصنام تاسي عبادات كاسي لها المالة سنة مراسي مركا ينوصل نقولنا مقالة مكة باسمه هذا يقاب كي وصل السنة وحين لأن هاي كعبة هاي دجنائيين بعد ضد بدنك جدا بيو قريشي منزلة أي كهيستي marka ay noqono makkah iyo dadkii uu kala dambeeyayna jurhum ayaa taariikhda inta la hayo ku ugu horeeyay ahaayay nabi ismaaciil ba ugu yimi agaarkooda iyagoo dagan dabeytana khuzaa'a dabeytana quraysh ba dagtay quraysh wali ba qusay ibn kilab ninka la yiraahdo marka ay noqono taariikhda maanta la hayo kama badna midna adabka jahiliga carabeed iyo waxa marka leego way ila 150 sanado qabla islaam taa macnaheedu waxa weeyaan 400 iyo xogaagii meelahaasi ay u badan tahay taariikhdu wixii ka dambeeyay si fiican loo hayo ee meesha tan taalay waxaana bilaabay uu ninkaasi Qusay ibn Kilab looran jiray markuu meesha tan degay ee Qusay ibn Kilab markuu dhirtan googooyay Quraysh meesha dajiyay oo inta maalqabeenkiina magaalada meesha gudahaa ay si deganay dacaladeedana inta aan waxaysan ba inta badan deganay ee wadaaifti diiniga ahaydna isaga ayaa reerkiyooda u qayb qaybiyay ama caruurtiisi Qusay ibn Kilab waxa ugu weynaa uu meesha tan ka sameeyay waxa kamid ahaa دار الندوة او اه قري اي قريش كشرته والله سوغي ماده او تلدودو كقوده قري قاس يارون تايدادان ووحيابي ساعدين اي مكيم احاطو ميل نبت قليس كساليسا واي امار هدي الله اي ميل وايي الكو انتو سوغي ماده لغو شري كرا احرطة لغو قرفين كرا قضيات كستور دعضه من هدي اي سوغ قادي كرتو وايي الكو لغو سوغ قارسين كرا وارين انت بدان نباد اي حل كردامان كرتا Qusay ibn Kilab marka waxyaabaha caanka uu sameeyay waxa kamid ahaa in daru nadwa meesha la yiraahdo oo uu ka sameeyay guri yar oo xagga albaabka Kacbada uu furan oo ay odayada Quraysheed oo dhama Faristaan lagu shiro waxa kamid ahaa inuu liwaaga Quraysheed isagu markaasii gacanta ku dhigtay oo inaan dagaal gali karin Quraysheed ilaa iyo liwaagan ay hayaan mooyane waxa kamid ahaa yaani xijaabada oo ah furaha Kacbada inay iyagu haystaan iyo sadanada iyo cid uu wadaadada ayay intan oo dhan inay ugu gacanta ku hayaan waa xijaabadi oo kamid ah rifaadada wax la yiraahdo rifaadatul hujaj oo hujajtu markay yimaadaan waxaan waxaysan in diyaafa loo sameeyo meel ay wax ka cunin karaan dadkan soo xajay way xajku waa ibaadadii uu ka tagay nabi ibraahim marka alayhi salaam ilaa nabi ibraahim saanu balo soo xajay marka xataa intan nabi muhammad alayhi salaatu wasalaam iman wal xajay لكن حج كي يلا قلضي وشركيات يا وحن دين تكمل دحين لغو دري أيه شو غي مركب حجاج دي يدك كان سوي ماده أيه وحوس ما ينشر الضيافة مال حوض أي كعبان وبيو معانا يا تمر يا زبيب وغدرة إيوه عن الله سيه إن وحوس ما يعني سقاية الحاج كان رفادة دا حجاب دا وحاصيرنا وحاصرنا إسقى قعنتك هي بالليل هذا إيوه عرورتي سقار كم دبو قعنتو سيقلي ان مثلا دار الندوها وسميو كلب لا يدال الباب الى هي حق مسجد الكعبه او سي جيده وماشي امورته دغالكه يا نبد يا وحاسه دغ لو غامي جيري وماشي اي كسمين جيرين عقودودي مثلا وحي هشيسه اما غور هنقطه اما هشيسيه دقاله يا وحن لكلا باع مشترك سوده ها هاتو وحانا فدي جيري با لا يدال ملا القوم مدخي واوينت ريركا نين افرتن كيري ما فريسن جيري باي شيغان علماء التاريخ مركه كور ورميا دارو مشهورة بيهي
ورنتي قصي بن كلاب نينك الله يرضي قريش كترسنا مقع وين بكو يا شي قريش دحدودي عادات كي نقمدي وخي او غوي قريش الدين بك دكتان با ان سيده ود الله راعان وحب لغا قسين اما هنقطه سيده او قيب قيبيي ارمها سي مامولكا اما هنقطه وخي عاديه دقن اوغا تغي تلكي waxay ka dhigteen uu wax diin oo kala ah oo sideeda loo ilaaliyo gaar ahaan nimanka odayada quraysh ninka wixii uu go'aamiyay iyo go'aamadii waaga la qaatay sideeda ayaa loo qaatay isaga dabadiina waxa soo baxay runtii rakamida een abnaadisi ama dadkiisi oo kamid yahay een Hashim ibn Abd al-Munaf oo kamid yahay al-Muttalib oo kamid yahay Abd al-Muttalib oo kamid yahay Aba Talib oo dhamaantood aan oran karno waxay si kala dhaxleen inay si haystaan een wixii uu aabahood ka tagay ee ku saasibna qadiyadaasi maamulka midalan Hashim ibn Abd al-Munaf ibn Qusay yani Qusay waa wawgi waa ninkii bilaabay heshiisyadana in lacag loo qoro dadkan wadooyinka ee tijaaradooda ay martaan ee ilaafka waxan loo bixiyay ee ka dhigay tijaaradii quraysheed inay noqon karto mid duuliya oo ka baxsan meesha yar oo dhan een waana ninkii uu qoday baa la ilaa ceelal badan buu sameeyay reer Makkah ay ka cabaan ee walaalkii oo al-Muttalib aha ayaa ka dhaxlay markuu isagu dhintay een qabsaday Muttalib wuxuu ku caan ahaa baa la yiraahdaa nin dulmiga naceeb buu ahaa nin akhlaaqda fiican dadka fara buu ahaa nin cibaado badan buu ahaa quraysh markaa oday ay ka dambeeyaan buu ahaa waxa kamid ahaa een Hashim inan ku dhalay ee Muttalibna adeerka u ahaa ee loo bixiyay Abd al-Muttalib magaciisa caadiga Shayba baa loo oran jiray oo waxa la yiraahdaa Hashim ayaa qabtay baa la yiraahdaa Hashim markuu guursaday ee wiil dhalay ayuu ka tagay wiilkii uu dhalay wuxuu kaga tagay yani isagoo yar ayuu Hashim dhintay dabeetana odayaan Muttalib baa waadan baa loo sheegay isagoo wiilkii lix jir meelaha maraya ma weynaaday wuu doona wuu soo qaaday markii uu keenayna carabtii ama quraysh waxa aragtay wiilkan yar uu sito dabeetana wiilkii waxay isaga bixiyeen war waa adoon yar oo isagu keensaday ilaahay Abd al-Muttalib uu bixiyay yani magaciisa asalkii Shayba buu ahaa Muttalibna waa adeerkii oo Hashim la walaala oo soo koriyay markaasi uu keenay dabeetana Abd al-Muttalib uu iskaga caanbaxay Abd al-Muttalibna wuxuu aruntii nin aad ugu caanbaxay deeq oo Shayba al-Hamdi bay markay doonaan noodan jireen waanu kala ku caanbaxay waan ninkii uu qooday mar labaad ceelkan Zamzamka yani Zamzamku Nabiyullah Ismaaciil ayaa ka tagay laakiin waxay dhaadaan Khuzaa'a bargi meesha la isku dildilay ay arkeen inay ka baxayaan bay aaseen ama dabooleen ama tirtireen marka meesha waa la waayay een waxa la sheegaa inuu riyooday Abd al-Muttalib ila afar jeer uu riyooday markii ugu dambeysayna in loo tilmaamay meeshay tahay رياضة سند حسن أبي رنتي كصارورتي إلى علي بن أبي طالب كصارورتي أن دبتنا عيل كم بو قضي عيل كي زمزم كم بو قضي صار صارينا ومرن دنبا كيمي وقريش باكو قبصتي قريش مركي كو قبصتينا قابة وقر مقصدين على كل حال إن شاء الله ولا غيا بين مرض ما ينقص النقطة وحنو قتيدنا إنتنا ينكور رمي نوردن عموما ينكور رنه qaabkay u dhisnayd magaalada Makka iyo sidii loo joogay laakiin taariikh ahaan marka laga waramayo taariikhda had iyo goor waxay ka bilaabanuun nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam dalashadiisi maadaama taariikhda uu de nabiga uu ku salaashantay kaleeyhi salaatu wasalaam inta ka horreysa waxaad moodaa inaan wax badan laga sheegin ama wax badan dadku ka oranin waxa ugu badan ee laga waramayo inay tahay nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam iya dalashadiisi in mararka ugu badan waxa kale laga waramayn waa Zamzamka iyo sidii uu qotmay in iyo in la tilmaamo in maasirtan reerki uu nabuu ka dhashay inay reer meesha magac la ku ahaayeen haduu yahay odaygii Qusay ee magaalada deegaankeed iyo waxa kan waxaanu naqaanaa nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam marka laga waramayo nasabkiisa nasabkiisu saddex qaybood buu qaybsamaa قيب علماء التاريخ مع علماء السيرة دمان تدوي سكوا فقسين قيبنا آد بيسكوا خلافسين قيبنا إيادا وحلق الشيقا بوا سكوا ركتر ختانا صدحنا قيبوضا إنو تلمامنا وحويا
قيبت إلا عدنان أنت اللي قاريو عدنان أنت اللي قاريو أو كوبي اللباطن أو كترسن كوبي اللباطن كترسن علماء تاريخ تسوور سادمان تود ويسكوة وافق سين يعني النبي قال لورن جري محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد المناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر فهر وانك قريش الله يرحمه فهر مركزي طبعاً بوكسو ترصدا حاجة دم بعد ناية فهرنا طبعاً خلاصيك لا ترصدا كوابي اللواتن كاس يجوا الاسكود وافق سنهاي وحنو بدن تاني ثابتين ما كعدنان لقبل أبوه إلى أي نبي إسماعيل لجينيو أدب خلاف بدن يوشرا يعني تاريخ خلاف بدن وآدو كلا قدسن وآنسكو حدني أيام كاسلة تريا لقبل أبوه ويان عدنان إلى أي أنت لجارسين أي إسماعيل أما إبراهيم حاجة كسيدا بيسانا دي مكا كسيد مرم بدن إن النبي إبراهيم وابتر سيلا آدم أدقارسي سانا كتب التاريخ أما كتب الصيرة انت بوي قرآن إن مثلا وحنفلة يأينا يا عدنان مثلا يا إسماعيل ما لها سيلا أفرطن بانو ملاينا يأينا ودا حيسيان لكن انت أدن بوار دمي واسكا مرن كدو اسكا تيرب بدن يهي سيقرانا وما وضع تلمامنا een marka aynu hore uga socono een inta tan waxaynu u gudbi karnaa waxyaaba ugu caansan waxa kamida een biiru zamzam ka iyo qodistiisa waynri waxa ugu asaxsan riwaayada ibn ishaaq laga warinayo ee cali ibn abi talib gaarisha sanadkeeduna xasan yahay ee sheegaysa inuu ku riyooday abdul mutalib ومر أفراد كين لوت المامي أما أثارت شيء جيسا وحي وكسو صاري وكلها ورواية ضعيفة بين هذا يعني وحي أبا بضم بي شيء جانا وماشي كسو صاري وعيلك مركو قضي على مدى الله شيء وحي أبا كسو صاري كوا أثارت كسو صاري وطردمي وضعيف وحبدا نارونتي مشي جيا أثر كاللبادة انت بضن لشيء جا وقصة دي وقتي ونبي قول شيء عليه الصلاة والسلام عام الفيل كا قصة الفيل إذا واحد نقرأ القرآن كصغي ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل قرآن كأي صغي ولماذا تاريخ قرطانة وحكت المامانين هاي شم بقولية الضباطا أما شم بقولية كوبية الضباطا كي ميلادية ده تاني مكان لبضا كوني يكود مريسا فرق شم بقولية الضباطا قال كودنا وحكت المامان شم بقولية كوبية الضباطا كي ميلها سينا هاي قصداس دودوب كده ودن مركي إنه يسوع جينا نوح أيشيا جيسا يعني بعض الصحابة يلقى وروريا لكن صحابة ده لقى وريا وصحابة يرير ويجيو قصدا تاني لا كنت صرنا ضد ميلها سيء ولا حيسي لكن واحد جرّن كرتاون آثار كهذا يو قصدا لو ضيع قانوني شفت مثلا عائشة رضي الله عنها وحيشيا جيسا إنه يسوع قاعدي يعني سنة صحيح سنة حسن وخسارة عايشة كلمات اللي نوح الشيخي سيني سوق قاعدوا يا عرقتي يضو مروديجي أبرحنين كي ودي إيا كي سايسكا وهاي ميد ميدي تريبا لابد أصوى إن دوليالو مغالا دي ورسديني سوق قاعدين يعني مروديجي داني ما كي ودي دي ما كمي دويان أو إن دوليالا أو دي ورسده إني سوق قاعدين مثلا سحابي يرو لورن تري قباط ابن الشيخ بافليا isna wuxuu sheegayaa inuu soo gaaray inay hooyadii tustay isagoo yar oo caruura hooyadii inay tustay in saaladii uu dhigeen maroodiyadii nimankaasi wateen oo midabkeedu xataa isbedelay laakiin isaguna waamul filka wuxoogaa buu ka horeeyay yani wiil yar oo wuxoogaa jira sanawaata ayuu aha isna waa tirmidi ba wariinaya ala kulli hal qaraayn badan baa tilmaamaysa ama qisadu siday u dhacday خلاصة القول وحل الشيء يعني أن أبرها لورنشري وحبشها مركي لول بدن سمايان ويسكت ضيان عربتن كسي سعتك عبدن وحجسين لجدوه أي أتاجواين أي ميل سمايان ماشي وحيسوور يعني رواية كاسين كستاني حوجنين إنن عربات كني سدي تسمية كني سدي وحم كجسمية على كل حال وح كستبها تني كان أبرها الله يراه داول وكنت لقى لي إنه الدولة أو سودميو أبراهام مركا وانين حبشيات
oo yaman xukuma habashidu laba jeer ayay yaman kulba gumaysatay marka waa markamid ka kooxdan abraha uu joogay waa markii dambe ayaan rajaynaya in abraha wixii ka sii dambeeyay waxa qabsaday yaman persia ka nabiga kaleey salaatu wasalaam markuu soo baxay nabinimada lagu soo dajiyay persian ba haystay yaman eran ba haystay in waqtiga ay habashidu haystay meeshatan ayuu ciidan diray ciidankaas oo ugu tala galay inuu kaacbada soo dumiyo laakiin ciidankaas markii uu soo gaadhay maka duleedkeeda waa dulxas meesha la yiraahdo markuu soo gaadhay ba la yiraahdo bay fadhiisteen maroodiyadii marka xagga kaacbada loo dareeriyana way fadhiistaanu hadii jiha kale loo sii daayana wuu iska dareeraanu meeshii iyagoo joogana ilaahay baa ku soo itaxamay tayra nabaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil shimbirahaasi duulaya ee dhagxanta la dhacaya ayaa yimi shimbirahaasi dhagxantii bay dadkii la dhaceen dadkii badhmeeshii bay ku dhinteen qaar waa xanuunsadeen abraha kan waxa la yidhaahdaa sancuusha uu ku dhintay bay dhahdaan isagoo googo ayabuu yimi xanuun kala ku dhacay oo dabeetana meeshaasi ku dhintay qisadaasi marka lasoo duudubo waxay sheegaysaa in la jabiyey un abraha iyo kooxdiisii sida qur-aanka naskiisa ku caday nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaa inuu dhashay sanadkaasi caamul fiil waxaa qisooyinka meesha la tilmaamo kamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii ee cabdillaahiya cabdilmutalib bay waxay sheegaan inuu nadaray nadarkaana ibnu cabaas baa soo arooriyey sanad saxiixa kusoo saaray inuu nadaray cabdilmutalib waqtiga uu nadaray riwaayad iska daciifa kusoo arooray laakiin marka la isku daro cala kulli xaal mursal saxiix sanadkiisu xasan yahayna waa kusoo arooray waxay iyaduna duuduubkeeda sheegaysaa uun cabdilmutalib markuu zamzam ka helay qurayshtii kala ku qabsatay qurayshtii ku qabsatay waxaa lagu heshiiyey in la kala garbaxo riwaayadkaasi qaar ka midi waxay sheegayaan inay qabteen shaam iyo yemen xaggaa in laysla qabtay kaahina joogtay habar falalawadii inay soo kala saarto dabeetna dhexda markii lasoo socday in biyihii madheen riwaayadka qaarkood waxay leeyihin biyihii oo dhan baa madhay qaarna waxay leeyihin isaguma biyihii ka madheen iyo intii la socday ee intii haysatay biyihii kamay madhan markii biyo la waayey kadibna ama fardihii uu fushanaa mid kamid ah adinkiisu meeshuu ku dhuftay baa ilaahay biyo ka siiyey rawaa kaloo daciifana waxaan rajaynaya inaad sheegayso roob baa daay mid kastaba ha noqotee biyaa la helay dabeetana dadkii haraadka u baktiyi gaadhay mar labaad unbaa ilaahay cabdilmutalib biyo ku siiyey dabeetana waxay dhahaan ninkan mar dambe alla biyo inagu siiyey kuwii hore waxba iyana ku qabsanine ha loo daayo zamzamkii saasaa loogu daayay baa layidhi waxay idhaahdaan caruur badan markaa muu lahayn bay leeyihin lagu haystay zamzamke wuxuu nadiray hadduu xoogaysto ilaahay 10 wiil siiyo rag iska dhicin karo inuu 10 gaamid kamid a ilaahay u sadaqadeeyaba 10 gaamid kamid ah inuu ilaahay u sadaqadeeyo waxa la yidhahdaa 10 wiil baa ilaahay siiyey dabeetana nadarkii wuxuu wuu qorituuray baa la yidhaahdaa qorituurkii wuxuu ku dhacay cabdillaahi dabeetana cabdillaahi inuu gowraco way ku adkaatay dadka badh waxay qisaska qaarkood sheegaan in falalawadu uu geeyey oo iyadu ay tidhi isagiyo 10 halaad bay diyadu ahaan jirtay isagiyo 10 halaad u qorituur oo cabdillaahi ku dhacday tidhi 10 kale ay cabdillaahi ku dhacdo 10 kale boqol isaa ku harsay laakiin riwaayada fiicani iyadu waxay sheegaysaa inuu 100 iyo cabdillaahi loo qalin tuuray yacni loo qorituuray qurca loo sameeyey cabdillaahi iyo 100 markii loo qorituurayna 100 halaad ayay qurcadii ku dhacday marka nadarkii wuxuu ku dhacay 100 halaad la gowraco cabdillaahina la sii daayo cabdillaahi markaa wuxuu u guuriyey inan aamina bintu wahab la odhan jiray tafaasiisha sida loogu guuriyey iyo arrimaha ku saabsan kumay soo aroorin iyaguna dariiqa saxiixa asxaabu taariikh yacni riwaayad aada u tiro badan bay iska soo arooriyaan cumuuman waxaynu leenahay uun wiilkaasi gabadha wuu guursaday dabeetana wuxuu qabtay madiina riwaayo baan rajaynaya inay xasan tahay baa sheegaysaa inuu u diray timir inuu uga soo iibiyo oo timir ka doono cabdilmutalib uu uga diray madiina markii uu madiina yimina wuu ku xanuunsaday cabdillaahi markuu xanuunsadayna uu geeriyooday wuxuu geeriyooday riwaayadka saxiixisay sheegayaan iyadoo uurka uu ku jiro nabigu calayhi salaatu wasalaam culamaa taariikh qaar baa qisas badan oo kale soo arooriya waqti
إنه نبغى ورد الشيء إنت نسره إنه تشري وحا لكن إنت بدنا واسكوا ضعيف وحاسي إن شاء الله واحد صحيحة إنه أور كيسكوا كتيرا أوردنتي نبي قابه عليه الصلاة والسلام علماء التاريخ نوحي وريانبا إسلام تمركع قبايا برورديق وإترسي وأي أدي جدا دار بنتي أترنسي نبغى عليه الصلاة والسلام وحقود الشيء مركاسي مكة إن دلشد النبي عليه الصلاة والسلام وربضنا أسطورة أبالغ الشيئة وربضنا أن وحبك تشري لكن وحي نسكد دينا وحاسان وحبك تشري نترى بضل لوردان إن نسكد عفنا إن نبي عليه الصلاة والسلام مقالة مكة أي كل شيء سنة كاسي اللي دادو عام الفيل عام الفيل كاسي وأهابين أوران كرنا إرهاص يعني نبي عليه الصلاة والسلام قال له سي موتشي ويعني بشر كودا من قضية دي سي فهمين ووركي دو دوني دو دنو قاري وآدو قاري ان قابتي ونبي قرد الشي وحاكوصة أرارة أرد من انت بدن ووضا ضعيف يا موضوعي كذاب وحكوش روحا خير بدن لحي اللهم إلا حديث حسن أشير حسن لغيره ولي بيساقنا وشيغي إن أي كريوتي ان نبي عليه الصلاه والسلام هو يدي نور كصوبحي او قصور الشام او دنيفيه كاسي وا ان شاء الله حسن لغير اما وحلاليه وحا كلاي كسو اروريان اما هنقطه قابكي اور كنبي اي و سيدي او وفدايه كمبو اهايه وحن مي دريمي جيرني وحا سو دمو اسكا اون وحان سند بدن اما حوق بدن لو هينين waxa lamid ayaguna ku sheegaya markuu soo dhacay nabiga kaleey salaato qaar baale uu soo booday uu gacmuhun buu dhulka ku taay laakiin waxa soo dhameeyay waxba insha Allah waxba nabiga ku kordhin maayaan yani waxay dadku jecel yihiin in la buunbuuniyo laakiin buunbuun si risaalada waa iyo wixii la ku amaanay ee sidoo u dhashay wax badan waxba ku kordhin maayaan riwaayad dhaifa sheegay isagoo gudan baab u dhashay iyada lafteedu waa dhaif qaar ba sheegay malakul jibriil ba guday iyada lafteedu waa dhaif قاربا شيغينو عبد المطلب قدي يانا ضعيف لكن واسك معقول ان لا يلاحظو عبد المطلب ما دام وسو هيي او انو ابيه ودنت او ووغي اهو اسو سو كورينيه انو اسو ان غودو او حنانيه او تاسو وخ معقول او سيده عاديغا وافقسن اما واخا كلا لا شيغيو دمي وا ودا ضعيف وخبا كما جيرا واخا كلا لميده وخيابها حادثه ضعيف كترره بدن لا موضوع كذابينته بدن كو جيران لو سو اروريو ان جنبا ييريي او wax sheegay ama sanamada iyo macaabidi wasaniin to dhanba daadatay ama boqortooyadii kisray iwaankeedii ba soo dhacay ama buhayrada yaray saawo loodan jiray ba biyo laga waayay ama en dajla yani wax badan bay sheegan laakiin kullu hadhihi wax ka soo qaad male saasi daraadeed waxa soo dhan waska dhaafayna waxaynu ku deeynaa inuu nabigu dhashay alayhi salaatu wasalaam هوي المعا دي سيده او امشينا ان لو امولاي ان نبي عليه الصلاه والسلام تاريخ دي او دشاي waxay culimada taariikhda quraays ku wada waafaqsayeen waqtiga la yiraahdo aamil fiil laakiin malin mukaddashay wa qadiyadska murabadan mesela saahib ar-rahiq al-makhthum wuxuu isagu leeyay mid wal isku wada waafaqsan yahay hadis sahiha ku soo aroray inuu nabigu isniin dhashay iyada taamuran kuma jiro inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin isniinad dhashay iyada wax muran kuma jiraan hadis sahihiina waa ku soo arortay waana saasba ku sugan tahay sanadkaasi caamul fiil inuu dhashayna waa inta badan culimada taariikhdu isku wada waafaqsan yihiin laakiin aan goorma yahay waxa mashhuura oo aad u caan baxday oo dadku inta badan u haystaa inay tahay 12kii Rabiicul Awwal oo sida ugu mashhuursan laakiin wax ku asaxay ma jiraan Ibn Ishaaq ayaa soo aroriyay 12kii Rabiicul Awwal inay tahay Ibn Ishaaqna sanad sugan kuma soo arorin dhalashada si Nabiga Cali (sallallahu alayhi wasallam) inay 12kii ahayd Al-Waqidi oo aad uga sii daciifsan isagu wuxuu soo aroriyaa inay ahayd 10kii Rabiicul Awwal Abu Ma'shar As-Sindi ninka la yiraahdo culimada hadith aktooda isagana daciifka ah inkastoo ay yiraahdaan Basir buu fil magazi ku ahaa sida waa qadiyo kale
سنو حسائر وريال لبضي الربيع الأول أن صاحب الرحيق المختوم وحساق قاطي محمود باشا الفلكي وذاتك الله إلى هذا تحقيقي سيدة وقشة وحي بارين اسنينتو ماشا إكاقب عيسى الربيع الأول كي سنت كاكو بيقنيت دبتنا وحي لادين اسنين تاسي وحي كو بيقنيت سقالكي الربيع الأول قولا سنة يقو وحي كو تكتي يقو عن تاريخهان دليل سوء أرورينينا سوء وحي أرورينينا يتحيون من حيث التاريخ سنين تاسي قور بيكو بيقميسي أيه أغان معلمة حاسي دبتنا وحي قاتلين يكو بيقميسي سقالكي الربيع الأول dankan kale marka la sheegay dhaadeen waxay ku beegmaysaa 20kii ama 22kii ibril 1907kii sida uu qiraayo weeyaan Muhammad Suleyman al-Mansufuri isku soo duub waxa loo badanyay inuu Rabiicul Awwal qaybteeda hore waqti kamid ah dhashay Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam laakiin bidabd midii ma jirto walidalik ragan mawlidka wadwadaya waxa kaani meela laba hubin bay u mawlidsanaya yani in mawlidsata waxa ka horeysa ina de maalintu maalintu inay tahay in la garto laakiin waxay ahayd hadii sunna la rabo in isniinta sunna ah la soomo kaasa ku filan yani nabi gu alayhi salatu wasalam marka la eegay midalan qadiyada mawlidka ku saabsan dhalashada ku saabsan mu taadiminin ti ku saabsanay taariikhda maalinta ka ahayd ee waxa la weynayay maalinta todobaadka maalinta ka ahayd idan hadda tarabtay nabi gu alayhi salatu wasalam weynintiisi wuxuu nabigu weynayay maalinta dhashay oo isniina mawlidkeenu inta badan isniin baa kuma beego mar jimcaynu mawlidna mar khamiis baynu mawlidna mar laakiin asalku wax weeyaan in la mawlido un baheyd maalin isniineed isniintuna waa inaad soonto qaabka loo mawlidana waa kaati qaabka uu nabigu jideeyayna wax weeyaan in maalinta isniinta ee wiig walba ku jirta inay sunnah tahay in la soomo wa hada yakfiina ama wax la leeyahay waxan kale soo aroray isagu wax badan oo sanada malaha وحتمي نبي عليه الصلاة والسلام مركا ونشي عدي الناس نوتيسي هو يدي مويان ياكل الناس نوتيي ان حديثك الصحيح هي وحو قصار راي مركا هوري ان الناس نوتيسي ثويبة قبدي لورنشري وهايد قبد عدونا وولي هي اديركي ابي لهب ابي لهب منك لورنشري نبي عليه الصلاة والسلام كوي وعالك هامركي ونبي نمدى نبي لسيئي markanu nabigu yaraay dhashay un deenan adeerkii dhalay un buu arkayo waa buunbuuninayay markaas gabadh adona u lahaa oo ilma dhashay oo naas nuujinaysay ilmaheedii buu keenay wiil naas nuuji waana gabadhaasi tii naas nuujisay xamsana walidalik ba nabiga kaleey salaatu wasalaam iyo adeerkii xamse naas nuujinta walaalay ku ahaayeen xamse iyo nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam naas nuujinta walaalay ku ahaayeen oo labadaba waxa wada naas nuujisay suwayba islaanta loo oran jiray waxa timi Halima Saadiya qisada dheer ee ay soo arooriyaan asxaabu siira sanadkeeda muran badan baa ku jira culama badan inay weydiida sugnaanteeda laakiin waxa sugan kolleyba in nabiga qabiilka reer Bani Saad la yiraahdo iyo islaanta Halima Saadiya la yiraahdo inay naas nuujisay iyadoo ay sugantay tan aynu leenahay ibnu isxaaq aynu leenahay qisada dheer ee la tilmaamo waa qisada tan iyadu sanadkeeda muranku ku jira waa qisada sheegaysay in waqti abaareed ay ahayd oo iyadoo abaar tiro badan ay iska jirto ay gabadhani dumar kale soo raacday dameer yar oo ay lahayd ay soo fuushay dameerkeeda tamar darri daraadeed kolba loo joogsanayay kadib ay Makka yimaadeen ay isku dayeen inay ilmo ay naas ruujiyaan inay helaan way carabta caadadeeda waxa ahayd maadaama Maka ay magaalo ahayd ahlu xadaro reer magaala waxay oran jireen caruurtu si ay caafimaad fiican u hesho magaalada laga saaro baadiyaha ku soo koraan caanahana baadiyaha ku soo cabaan waxay u arki jireen caruurtu markay baadiyaha ku soo kobocdo inay adadkaato ay fiicnaato oo kuwa magaalada inay ka wanaagsantahay saas daraadeed caruurta inta badan baadiyaha loo diri jiray islaamaha baadiyaha ee naaskoodu irmaan yahayna naaskooday ku xoogsan jireen oo intay magaalooyinka yimaadaan bay kuwa tujaartu dhashay iyo caruurahaasi meelaha ay oran jiray kaan ilma ku soo naas nuujisay oo ku soo koriyay dabeetana waa lagu maal siin jiray xoola lagu siin jiray qisada ibn isxaaq siduu soo aroriyay wuxuu leeyahay markii ay magaalada yimaadeen ee dumarkii caruur soo wada helheleen Muhammad waa la wada dhaafaya baa la yiraahday calayhi salaatu wasalaam waayo inaan yaro aan aabba lahayn awowbaa wuxuu xoogaa ku siin doona waa iska nin aabihii nool iyo baa la daydayanayay saasi daraadeed
waxay leeyeen waa iska wada dhaaf dhaafay magaaladina soo marmaray weelada wax la dhaaf dhaafaan kan dhaafnaba markii aan wax kale soo waayay ayaan sidibay tiri defara madnaan hal noqonine haata muhuun ku sifar laa wa markaas aan iska soo qaatay bay tiri agoon kan yare awoogi leeyahay na la soo naasnu ciisaas ku soo qaatay weelada sidiba ku soo baxday een laakiin waxay sheegayna markaa iyadu wax badan inay ka aragtay naaskii bay nuujisay oo dabeetana naaskii iyadu waxba bacunin uu iska dararayo isaga iyo kii yaraay kale la jaqayay oo ka tira batay oo xoolahoodii ba ilaahay u irmaanayo caanihii iyadu abaara oo xataa reeruhu yiraahdaan dadka kale war maxaa halka reerkan xoolaad baajistay idinow soo daajin weydeen waa la soo daajiyaa oo dadka kale waxba kuwaduma soo faa'iideen ee uu islaantan xoolaheedu ma darara barakaadka tirada badan leh adigu nusuusta sheegtaa waa maxoog badna sanadahan maxoog badna walaabada ruux badan bay ka sheegaan laakiin in ay xaliimi naas nuujisay iyadu way sugantay xaliima saadiya islaanta la ilaahay inay naas nuujisay riwaayadka sheegaya xaadis waa sugan yihiin insha allahu tacaala intii ay islaantan uu la joogayna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday mucjisadii laabtiisa dilaacinta ah nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa iyaduna waxay sugaysaa laba jeer in jibriil uu qalay mar waa markii isra wal micraajka marna waa markan uu yaraa markan uu yar yahay ee uu qolada tan la joogay xaliima saacdiya gurigeeda uu joogay waxa ay nusuustu sugaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ciyaal kale la cayaaraya sida xadiiskii saxiixu muslimkaba ku yaalay inuu jibriil u yimi isagoo ciyaal kale la cayaaraya dabeetana jibriil inuu lagday inuu dabeetana laabtiisa dilaaciyey in qalbigiisa wadnihiisa lasoo saaray wadnihiisa dabeetana calaqa xinjir yar inuu kasoo gooyey xinjirtaasi inuu yidhi waa xadu shaydaani mink waa qeybta shaydaanu nafta ku leeyahy yacni qof kastoo bini aadama malaguna waa la xidhiidhaa shayaatiintuna way la xidhiidhaa lama khayrka lagala xidhiidhaa iyo mid sharka lagala xidhiidhaa jira kaa sharka lagala xidhiidhaa markaa nabiga isaga laga saaray calayhi salaatu wasalaam jibriil markaa wuu qalay wuxuu kasoo saaray wadnihii wadnihiina calaqada yar xinjirta yar buu ka tuuray dabeetana wuxuu ku sheegay inay tahay xadu shaytaani mink wuu maydhay tusdi dahaba oo maa uu zamzam ay ku jiraan ayuu ku maydhay dabeetana uma la ama dib buu isugu geeyey meeshiisii buu ku celiyey seerjarigaasi ama qalliinkaasi waxaa sameeyey malakul jibriil axaadiis saxiixaana ku sugan inuu jibriil u sameeyey qalitaankaasi caruurtii yaryaraydna waa carartay markaasi oo islaantiiba u tageena waxay yidhaahdeen wiilkii yaraa la dil oo dee waxay arkeen halkaa isagoo lagu lagdayey waa markii dambe islaantii soo carartayna waxay u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo midabkiisii isyaro bedelay ile waa nin qalliin lagu sameeyey dabeetana anas ibnu malik oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay tolmadii raadkeeda waan ku arki jiray buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam anas waa ninkii wiilkii yaraa ee u shaqayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu nabigu u hijrooday madiina 10 sannadood oo madiina joogu nabiga khaadimu ahaa anas ibnu malik saxaabiga la yidhahda markaa wuxuu leeyahay nabiga waan ku arki jiray buu leeyahay halkii uu ka tolay malakul jibriil khaydka waan arki jiray buu yidhi meeshaas xaliima saacdiya markii ay aragtay in wiilkii dee arrimahan in ay kusoo kordheen bay u cabsatay dabeetana way soo celisay masaladaa sheegaysa inay u cabsatay musnadu imaamu axmed bay kusoo aroortay laakiin sanadka ayaa laftiisa wax laga yaro tiltilmaamaa nin baa la yidhaha mudul soo cancaneeyey baa ku jira insha allah sanadku waa xasan haddii ninka cancanadiisa oo tasriixa la helo cala kulli xaal islaantaasi waxay ka cabsatay maadaama ay aragtay wiilkii wixii ku dhacay oo dhan way cabsatay waxay istiri ilmaha iyo wax kugu noqonin haddaba reerkoodii isaga celi dib bay usoo celisay waxay keentay markaasi magaaladii maka ahayd ayay kusoo celisay waxaanay gacanta ka gelisay markaa reerkoodii hooyadii baa gacanta laga geliyey hooyadiina markii ay muddo yar haysayba way geeriyootay waxay qabatay baa la yidhaahdaa makay usoo kaca madiinay soo qabatay iyadoo rabtay abtiyaasheeda ama wiilka abtiyaasheena inay soo tusto isla markaasi inay soo eegto xabaashii odaygeeda dabeetana markii ay kasoo noqoto ay dhexda soo socoto ayay dhexda ku go-day
سري علماء تاريخ شيغان الابواء ميل لايدا دو مكه يا مدينه دخديدا اي النبي عليه الصلاه والسلام هو يدينا قدماتي هلكاس وخا كسو قاداي غبدي خادمته هيد واي النبي مركو يا بيه دنتي و هو اوغا تغي بابا لايدا دا شني فوغيلا فيليا يين يرو اديا يا اسلام مدو او ام ايمن لودن جري ان او نبي عليه الصلاه والسلام تي سو حاضنه دو هيد سو كوريسيا marka ام ايمن يا عبد المطلب او دغي هي با اسك هي ساس با عبد المطلب كو هي الى يسغنا انتي او كغيريونيه waxa la yiraahdaa sidee jir meelaha markuu aha iyadana sanad saxiix ah kuma soo aroorin oo culimada taariikhsa sheegtay sidee jir meelaha markuu aha buu geeriyooday Abdul Muttalibna markaas ba lagu wareejiyay adeerkii Abi Talib Abi Talib nin xoola badanna ma ahayn aan laakiin nacruur badanna uu aha mana xoola badnayn haddana nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam mudaaadu badan ayuu maciisaha ilaahay intu dhawri afartan jir gaaray nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam si weyn buu maciisa u aha in badanna uu la soo wax ka soo rabay in kastaan ilaahay ku anfacin diintiisi baanu rumaynay Abi Talib isagoo afartan sano nabiga uu soo gargaaray in ku dhadhow haddana gaalnimun buu ku dhintay walidalku nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu markii uu dambaysay u dhimanayo waa ku kulaha kelimo aan ilaahay aakhira wax kugu waydiyoon dhe laa ilaaha illallah ku dhe markuu siraada laa ilaaha illallah dhana habar qabi abi jahlo meesha fadhiya yiraahdo waad ceeboobaysa ma maanta aad inaan ka yaraaday adigoo qureyshoodagi ay daba fadhiday saatan oo halkaas uu u saaray kadibna gaalnimadii buu iskaga dhintay waana ku nabigu kaleeyhi salaatu wasalaam cid gaala oo nabigu uu shafeeci doono isaga jira laakiin shafaacadiisu ma noqonayso mid naar lagaga saare waxa naarta kulul ee weyn baa laga geynayaa iyo waxa loo geynayaa naar yar oo aan laba kabood oo naar ah loo gelinaya laakiin waa laba marka loo galiyo buu nabigu yiri madixiis yaani dhahdhah min annar ila qoobka naar joogto warad ama kaba noqoto ama wax laga noqoto ayaa la gelinaya laakiin taasa madixiisu ka fuqfuqleenaysa xagga sare waa cadaabu cadaabka soo abi talib kaliya noocaasiya idan ninkii gaalnimo ku dhinta abahay ba sheekh ahaan jiray iyo adeerradayba awliyaha waxba ku helimaysaa dadana dadku mid khayr qaba noqonay walidalik ba quraanku wuxuu kaloo ino tilmaamayaa abade nabi wiilkiisu ahlu naarka kamidii nabi nuux soo quraanku ino ma sheegay wiilkiisi uu taag waayay aw laha warkaala aniga soo raaco doon soo raaco laha buurtan ka fuulaya ay iska tag quraanku wuxuu kaloo ino sheegaya nabiyo haweenkoodu ahlu naar noqonayaan xaasaskoodu markay raaci waayay oo waa ka imraatu nuux وامرأة لوط كانت تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتهما فلم يغني عنهما شيئا وحكلو عكس القرآن كينو شيغيا هوين إلهي الرميي الرقود قالاها يقون الجنة القلية وامرأة فرعون إلهي آيات كاسكا والرمية إذن أبي طالب با مدسو هي أبي طالبنا قصص بضم بالغة شيغين تو نبيغ هي عليه الصلاة والسلام لكن ما دام أنا نوحي الروايات صحيحة إن شاء الله وينا واسكي قبودينا وحين تالله